شركه اسكارتينتا عصريقه ايه تلسوم ايا قلبتا قرونكا ايعو استاديوم كدا فرتي ترتن عياريد لغو حسايو بريشكا عيلقوني او شركه تلسوم ايه دستي ترتن كان او مدود 8 عشاسو عن دونا وحدا فركيسا كسو قيب قري مسؤولين كسو عدي شركه تلسوم تابرة تامع كراعين حلبانو ايه مسؤولين كلي وحانا هالكاسي هادالكا اسكتا بقاتي مسؤولين تي يمبرت شرفكي مدشاسي كسو قيب قلي وحانا كميدا هاد اللذو دي maantay bisha tahay 12kii bishii lixaad 2024 waxaan ka dafuraynaa garoonka ee Cog Stadium ee wareeg ee ay qabatay shirkadda Telesom Group oo ay ugu tala gashay dhalinyarada cuslaatay insha Allah waxaan rajaynaynaa ma aha kii u horeeyay aan qabano kii u dambeeyayna noqon doona insha Allah waan wadi doonaa sanadkii laba jeer saddex jeer baan qaban doonaa dhalinyarada insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu wax badan aanu ku soo kordhino aanu horumar badan aanu sameyno waxyaabo badan oo insha Allah ay tabayaan aanu ka caawino insha Allah bismillaahir kariim waxaan rajaynaynaa inaanu Ilaahay khayr inoogu soo dhameeyo waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa madaxda gaar ahaan madaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer magaalada Burco oo ugu horeeyay si gudoomiye xiriirka oo isagu dhe mas'uuliyadiisa baa tahay xiriirka kubadda cagta gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan kaloo mahadnaqayaa ciyaarahan hore jaamac karaaciin oo ilaa hadda ku dhex jira ciyaaraha iyo dhiirrigelinta dhalinyarada xilibaan bindhi oo nin dhalinyara oo isaguna dhalinyarada dhiirrigeliyaan isna u mahadnaqayaa iyo dhammaan madaxa Telesom iyo guud ahaan martida joogta baan u mahadnaqayaa kulli ujeedada tartankan oo socon doona muddo 10 cisha waxaan ugu talagalay uun muxuu ahaa dabaaldega xaflada biri ka dhici doonta hotel daalo oo ah xarika jarka bridge-ka Elgoni marka waxaan isla waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dabaaldegi karo waxa ugu muhiimsan in muxuu ahaa dhalinyarada la dhiirigeliyo marka tartanka saas aan ku bilownay muddo 10 cisha uu socon doona dhalinyarada anigu cuslaato oran maaye kamid baan hayaa aniga jaamacabe waxaan oran doonaa dhalinyarada dhexe ayuu socon doonaa ilaa lix kooxood baan u talagalnay oo min 12 ka kooban waanu sii wada doonaa insha Allahu kan maanta waxaan u joognaa tartan ay soo qabqaabisay shirkadda Telesom fircooda Burco tartankaasoo ka kooban lix kooxood oo u badan ciyaartoydii hore ama ciyaartoyda cuslaatay tartankaas oo ay dhiirigelin uga dhigaysay dhalinyarada cuslaatay waan uga mahadcelinaa xiriir ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanan leenahay dee kulli ciyaarihii gobolka waa socdaan oo sanadkan dee waxaan nahay horyaalka Somaliland Championka marka waxaan jecelahay in markasta in aad ka qayb qaadataan ciyaaraha ka socda gobolka waa maalin weyn maanta oo shirkadda Telesom ayaa ciyaar nama koobay hordhaca oo ay ugu talagashay briishka Elgoni oo briish magaalada iyo bulshada Burco muhiima oo waqti hore golahay hore aan dhisnay inay dhisaan oo qurxiyaan oo dib u dhisaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada Burco runtii ay u haysaa mahadnaq bay u hayaan inay briishkaas wuxuu runtii halbowle u yahay gobolka wuxuu isku xidhaa dhakhtarka iskuulada iyo magaalada qaybtii xaggii dowladda oo dhan waa briishaad muhiim u ahaa shirkadda Telesom maamulkeeda iyo shaqaalaheedii dhammaanba aad iyo aad u mahadsan yihiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك وروح السلام يا مدحة تلسوم ومناسبة دن ما أنت فرتاك كوبك لأن تعصلاتي يو أوي مادين مهمد وقوين أو هاي بريجك الجوني إبريل فرويو وأنا قصيت لي مجوني أنا دريم يو واي وما إيري دن كسوق كرين كتلاب تريد أن بريج هين وحنا كلام سلام يا قدامي وكبد عقتا iyo dhalinyarada kale ka soo qabtay saaxiibka xildhibaan bidhi oo activist oo meel kasta taagan hadii jeer TV-dan iyo bahda iyo warbaahinta aad baa ino salaamaya waynoo barita hadii la ka dhigo shirkada Telesom iyo shirkada kale waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantii wax qabadkiina baahiyaadka ugu muhiimsan ee nolosha dadkan wax isku mashquuliyaan qabyaalada iyo xisbiyada iyo hawlo kale laakiin waa isku mashquuliyaa horumarka oo wax wanaagsan in dhuha qabtaan oo dadka loo mahadceliyo wixii wax qabanaya marka taana baa iska waa talaan man dadka ku leeyahay oo la isku leeyahay aynu dhiirigelino Burco waxa weeyaan xarun gobol magaalo qaaliya oo taariikhda ay ilaashanno qoladii wax gashatay aad iyo aad baan ku mahadcelinay caano saafi waa caano tayadoodu aad iyo aad ay u sarreyso dhadhankooduna uu aad u macaan yahay caano saafi waxaa lagu sameeyey dalka New Zealand
عن صافي واحد كهل يساعد دمان قابها الحسين جروب يكون كل يالا مجالوينكا برعو هرجيسة يوتشاله وحي فافاهين اين ساسدرنا كرسو حرير لمبرده شاشده كاقم مغلا عب عن صافي العداد سديد.